السلام عليكم. gudoomiyaha ayaa damaareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo uu weheliyo gudoomiye ku xigeenka Dr. Axmed Cabdi Aadan ayaa maanta xarunta dhexe ee hadda ku soo dhaweeyay hoggaamiyaha maamulka ku meel gaarka ee SSC Qaatumo mudane Cabdiqaadir Axmed Firdiye. Hoggaamiyaha ayaa kulan la qaatay madaxda Sodma iyagoo kaga mahadceliyay hoggaanka hay'adda gargaarka ay gaarsiiyeen dadkii ka barakacay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ee maamulkaasi iyo dhaawacyadii ay ka soo qaaday. Sidoo kale waxaa shirka qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta Jaamac Xasan Qaliif oo dhankiisa ku amaanay hay'adda maaraynta sida ay ugu gurmatay shacabka ku dhaqan gobolka Sool. Gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa xarunta ku soo dhaweeyay hoggaamiyaha isagoo xusay in wax kasta oo kraankooda ahay la qaban doonaan. Runtii waan ognahay xaalad runtii adag iyo meel adag oo muddo dheer culays uu ka jireed ka timaadeen meeshaasoo la rabo in uun hadda wax laga qabto oo xaaladaheeda ama ha naqato xagga caafimaadka ama ha naqato xagga humanitarianka ama ha naqato infrastructure-kiiyo runtii sad nooga waranteen dhibaato weyn soo gaartay. Waxaan diyaar u nahay haddana hay-adda Sodma annagoo ka jawaabayno oo ku shaqaynayna amarka dowladda iyo guud ahaan iyo khaasatan madaxda sare madaxweynaha iyo prime minister-ka runtii inaan shaqayno oo aan wax allaal wixii aan qaban karno qabanno oo aan arrimahaasi emergency-ga ka jawaabno. Mudane hoggaamiye soo dhowow, aadan ugu faraxsanahay imaatinkaaga, waana maqalnay warbixinta aad naga siisay. Waa sida ay tahayna waa ugu dhaqmi doonaa hadii la helay. Aad iyo aad u mahadsantahay. Hoggaamiyaha maamulka ku meel gaarka ee Qaatumo Cabdiqaadir Firdiye ayaa sheegay in shacabka la sacanood ay wajahayaan xaalad adag ayna u baahan yihiin gurmad ballaaran, isagoo hay'adda gargaarka ugu baaqay inay caawiyaan shacabkaasi. Sidoo kalena waxa uu mahadceliyey hay'adda Sodma. Xarunta dhexe hay'adda waxaan u soo booqanay inaan uga warbixino xaaladda hadda ay ku sugan yihiin deegaanada SSC guud ahaan iyo gaar ahaan duruufta ay la nooshahay magaalo madaxdi deegaankaas Lascaanood. Muddo ku siman 8 bilood Lascaanood waxaa ka jiray dagaallo aan waxba reebin oo qaybihii noloshu ay ku taagnayd oo dhan saameeyey, burburiyey, dhibaato u geystay. Dagaalladaasi waxay sababeen burbur iyo dhimasho iyo dhaawac, waxay sababeen barakac baahsan oo ay ka dhasheen daryeel la'aan caafimaad iyo cunto la'aan ku baahday deegaanada. Dhibaatooyinka intaa leeg waxaa lagu sifayn karayaa waxa weeyaan waa masuubo. Masuubadaasoo aadamuhu sameeyey, masuubooyinka aadamuhu sameeyey bay ka mid tahay colaadda iyo barakacinta loo geystay dadka deegaankaas. Masuubadaas waxay u baahan tahay baaq ku aadan marka ugu horeysa bulshada Soomaaliyeed, marka xigta xukuumadda federaalka ah iyo hay-adda maaraynta masuubooyinka oo ka wakiil ah ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba arrimahaas sida wax looga qaban looga wakiil ah. Warbixin waafiya baanu ka siinay xaaladda deegaanka ka jirta. Gudoomiyaha iyo howlwadana waxay ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan oo ay ka jawaabi doonaan baahiyaha aan u soo jeedin loo soo gudbiyey. Waxaan halkan baaq uga dirayaa deeqbixiyaasha caalamiga ah oo aan ugu baaqayo inay isgarab taagaan sidii magaalada Lascaanood iyo guud ahaan deegaanada SSC ay uga soo kaban lahaayeen dhibaatadii gaadhay ee colaaduhu ay reebeen. Dadkii barakacay soo celintooda barnaamij bay u baahan tahay, dibudejin bay u baahan yihiin, kaabayaashii nolosha ee deegaanka in loo nooleeyo oo dib loo abuuray u baahan yihiin. Hadday noqon lahayd xarumihii caafimaadka, kuwii waxbarashada, adeegyada danta guud, xarumihii biyaha, kuwii laylka iyo baawarka, intaba waa burbureen. Waxaan baaqayga ku soo gabagabaynayaa hay-adda maaraynta masuubooyinka ee uu hoggaaminayo gudoomiye Maxamuud Macalin, hadda iyo markii horeba way ka jawaabeen baahiyahaas
وأنا كم هاد سنين هاد يرتنا وحن وباقي نمركلة قدوميهن الله والله أبو تدالك أيو قالين سيدي بهاي هاد يعني هكترة وحلاقة قبل لها آدي آد بقوم هاد سنين قدوميهو سيدو كله دمان حلو ذا نذا هاي أدم مسؤولين مارنت مسؤولين كقرنك يا سوماليات وقوم هاد نقيا نية ثمانتي iyo heelananta ayna tuseen aad iyo aad mahadsantihiin faysaadan shabeel tv muqdisho ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo heel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afargeys